شيخ محمد شيخ اسماعيل ما انت قار كم يدور با انت كل هاد الاي مقالدة عير قابو ايا كور ما يحنون كوفيد 19 وصامين با انكو يشي معلمين تا وحبرشة الديني غي يمادي غلا بضبا وحناو الشيخ الشيخ ان معلمين تاسي كالين تا يبلشة دا كولا هايين لقباي وان ودوك سونا هاي لباتة دا او قيستي حنون كاني عالم كو ايديل واينو كم يدنا هاي marka aynu si gaar ah hoos ugu dhaadhacno bulshadeena aynu oran karaa bandoodaasi waxay si dhab ah u saameysay oo ay xoogeedii isugu geysay qayb ka mid ah bulshadeena oo laf dhabarta bulshada ah oo ay dhaqdhaqaaqii u diiday qaybtaas waxa weeyaan bahda tacliinta iyo waxbarashada nimay sida u garba duubtay bandoodu ama ay shaqadiisi ka xayirtay bulshadeena ma jirto nin waliba waa ka lahaa nin waliba wixii uu ka shaqeysan jiray qadar ay tahay baa uu ku shaqeystaa macallimiinteena waynu ognahay wax dhaqaale oo meel u sii yaalay ama kayd meel u sii yaalay ma jirin maxaa ay ku dhacday macallinka saddex bilood qatana bishiisuna uu qaadan jiray $200 iyo waxaan ka badnayn uu ahaa in bulshadu ay wax iska weydiin weydo oo aynu odhan weyno bal macallinkii halkee buu ku dambeeyay ilaan dhagax maaha macallinku oo wuxuu cunu u baahan yahay wuxuu cabo u baahan yahay madaaristii kiray u baahnayd ubadkiisi waxay u baahnaayeen nolosha aynu u baahanno dhan bay u baahnaayeen fi khilaal 3 shuhuur 3 bilood oo kaamil ah ayaa macallimiintii aan wax laaliyo waxay haystaan aan jirin arintaasi bulshooyii waxay inagu noqonaysaa hadii ay aafadaasi leen lagu jiri maayo ilaa waligeed ah waa laga bixi doonaa waxay inagu noqon doontaa cambaar iyo dhaliil inagu taala oo aan waligeed inaga hadhaynin marka aynu hoos u eegi weyno barihii ummadeena iyo macallimiintii sidoo kale shiiqu waxa uu xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyay sida ay qiilka ugu dayday qaadka inay macallimiintana qiil ugu daydo marka nin walba kaalin baa kaga aadan oo wax kaga qaban karo dhibtan ku timi macallimiintii iyo bahdi waxbarista waxa ugu horeeya oo mas'uul Ilaahay uga dhigay waa xukuumadda xukuumaddu dabcan iyada abandoodan soo jeedisay shacabigeedii macallimiinta ahaana way aqbaleen oo way ka qaateen waxay ahayd macallimiinta in qorshe loo sameeyo oo baahidooda hoos loo eego xukuumaddu iyada xidhay oo bando ku soo jeedisay macallimiintii waxay ahayd marka iyada xidhay wax qorshe aan uma sameynin miyaanay markaa la mid ahayn uun haweenta bisadii xidhay ee quudinna weyday siina dayn weyday waxa ugu weyn ay tallaabada dawladdu u qaadatay waxa weeyaan inay ka badbaadiso korona macallimiintii koronahii waxa uga soo horreeyay ba dayac iyo gaajo inay gaajo disho iyo in korona dilo maxay isu doorisaa maxaa farqiga u dhexeeya korona dilay iyo gaajo dishay maxaa farqiga u dhexeeya mar walba soo dhimasho ma ahan xukuumadda mar hadii aa u qiil daydeen qaadkiiba oo aa tiraahdeen laba talaabaha la isu jirsado oo aa tiraahdeen innimadii qaadka ka shaqayn jiray afka ha xidhaan maxaa qiil ugu raadin weydeen bulshada udub dhaxaadka oo ah ummadeena iyo macallimiinta oo u oran weydeen iyana haddaanaan anagu waxba taaran karayn oo waxba u tari karaynin sidaa wax u dhigaan oo maxaan ku dhahaa noloshoodii ha ku dabaraan mise macnihiinu wuxuu daaran yahay uun qaalin bixiyaa qiil ma waayo Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil oo hadalkiisa sii wataa ayaa golayaasha wakiilada guurtida iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ku dhaliilay inay gabeen kaalintii ay bulshada ku lahaayeen isagoona sheegay inay iyagu ahayd inay u hadlaan guurtida baarlamaanka waxaan isaga leeyahay in badan waxaa tidhaahdaan waxaanu matalaa bulshada bulsho weyntaanu matalaa waana taytalka aa ku fadhidaan kuraasida aa ku fadhidaan macallimiintu miyaanay ka mid ahayn bulsho weynta idinku aa matalaysaan maxaa loo waayay inaad mar keliya kelmad u tidhaahdaan
xisbiyada mucaaridkiihu kaalintoodii way gabeen. Waxaan idin leeyahay xisbiyada mucaaridkow, ma maalintaa doorasho ummadda ka doonaysaan ayuunbaa afkiinni iyo qalinkiinni iyo indhihiinnu furan yihiin. Macallimiintu miyaanay bulshada aada mucaaridka u tihiin ee dayacaya dhibaatadaanu ka ilaalinaynaa hadday xukuumadi kula kacdo? Aad tidhaahdaan miyaanay ahayn? Haddii aad sidaa kaga aamustaan, dhibaatadan waa laga bixi doonaaye. Soo hadhow dhici mayso nin dharaar xun kaa tegay adoon dhima wax kuu sheeg. Gabagabadii, Sheikh Maxamed Sheikh Ismaaciil waxa uu bulshada kala duwan ugu baaqay in ay macallimiinta ka war hayaan, iyadoona loo baahan yahay in tala guud laga yeesho macallimiintii waxbarashada ee haatan ku shaqo waayay xanuunka COVID-19. Haddii uu aamusay macallinku uu caban waayey 3 biloodna uu qatan yahay, nin maxaanku idhaahdaa bannaanka ula soo baxay cabashadiina aanu jirin, miyaanay ahayn inaynu la wadaagno dhibta maanta ku timi macallimiinta ee sida gaarka iyaga u haysata? Macallimiinta waxaan leeyahay sharaf baa mudantihiin, sabra fa inna maca alcusri yusra. Warbi waaye ceebba ayna saaran hal aynu iska maydhno, oo shacab iyo dowladba war hawsha waxaa la iska weydiiyey bulshooy. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.